قار كمذا وحجرت كديجان كقرلوجود وهرك عيا حلبان حرير سعود بلالي أو كتسان قلها وكلدة سومالي لان أي عشر جرايد ويكو قبتن مجالدة هرجيسا وحا ايغو هادلن sida ugu haboon ee nabad looga dhexridi karo deegaanada qorlugud iyo buuhooda waxaana ay sheegeen inay haboon tahay in arimahaasi loo wakiisho sida ay hadalka u dhageen sidaanka guud ee beelaha bariga burco iyo cuqaasha deegaanka qorlugud oo ay ku sheegeen inay matiraan deegaankaasi iyagoo meesha ka saaray sida ay sheegeen salaadin aan la diran oo u tafaxaytay arimahaasi waxaana yiraahdeen bismillaahir rahmaanir rahiim aniga ah حلبان حرير سعيد بلالي وقبان اياه وان توجده اي تهي ان نبض ليلو حلقة وضع ديگان كقول اللقو دي يبو خوض لي نبض داس وان سيدي اي احيط ان الله وضين ان لنا اي اي اقرين ان وحان ليه نبض داس in badan baanu rajaynaynay ama aanu doonaynay in aanu helo cid deegaanka reer buuxoodla ah oo ay wax ka go'aan oo nabad ka xilanto in badan baanu naawalaynay oo u fulinay maanta waxaa cad in ay ciddii wax ka go'aysay ee nabaddu ka go'aysay ee deegaanka buuxoodle maanta ay diyaar yihiin oo ay maanta ku sugan yihiin Soomaaliland maanta dhinac ayaga ayaad moodaa in ay ka xun tahay in aan dadkii hawsha lahaa ama deegaankaas nabaddu ku xirmaysay in aanay hawsha la adeegsan waxna aanay ka wadin dhinaca laga dhaafay waxaa nabaddaas daadihinaya cid aan beesho igman oo maan liidka beesha u dhiiban oo siinin oo aanay waxu jiran baa wada oo ay ka mid yihiin labada suldaan suldaan maxamuud guuleed iyo suldaan xuseen maxamuud xaj xuseen waxaan leeyahay beesha cid umay labada suldaan iyo cidda la socota toona umay igman waxa ay beesha maan liidkeedii siisay oo haya cuqaasha beesha iyo suldaanka guud ee habajecdo suldaan cabdillaahi suldaan cali iyo ciddii kale iyagu ay adeegsadaan nabaddaas aan hudadeedii la marin ee la gees maray ciddii lahayd waxaan aad iyo aad uga codsanayaa cuqaasha iyo waxgaradka beesha buuxoodle in ay sugaan ciddii nabaddu ka go'aysay sida ay iyaga u soo diyaar garoobeen markay u soo diyaar garoobaan ciddii nabaddu ka go'aysay in ay sugaalkooda ku sugaan xagga siyaasiyan arrintani dhowr jeer bay faylgaroodeen nabadgelyadu dadka deegaankuna waa dad u bisil nabadgelyadii isdhex marka mar walbana iyagu doonaya laakiin waxaa la moodaa mar walba in majar habaabis iyo dariiq khaldan loo sameeyo waxaan leenahay waa dariiqa ha lagu soo dabaalo deegaanku siyaasiyiin muqaal iyo suldaanka guud ee beesha sanay taa guur baynu xusuusanahay gobol cidlo la dhigay iyadoo aan deegaankii iyo dadkii nabaddu ka go'aysay iyo ama colaaddu dadkii ka dhexaysayba aan la foolfgarayn ama loo yeerin mid wibid iyadana mar la ysku dayay baynu arkeen tan waa haddeer deegaankiiba dhinaca ka martay oo wadooyin qardajeexa lasoo mariyey oo xataa nimankaa ama dadkaa nabadgelyada rabay ee reer buuxoodle aan lasoo marinin dadkii iyo dalkii ay nabadgelyada iyo dadkii ay wada محمد آدم درر تلفشك عالمي قاية سومالي شانل أرقيسا